السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كدب إن كوب كان سري بيدا هل كان ينوع الصعدة وحوها صدق كحوض صدق كحوض أو صوم مرة مرحلة ضاعه إن لحية طبعا سديد أفر إلا ما أنتوا فاينال كيا وحى سبوا صوب حي ما أنتوا فاينال كيا لبذا كحوض بي إس جي يو أحمد جوري أو كحوض كلا labada kooxood oo maanta hadii Alla yiraahdo badisay ay koobka qaadi doonto waxaan ku soo dhaweynayaa waxana halka ka balan qaadaya haduu la haydaa in labada kooxood iyo masuuliyiinta ka soo qayb galay wasiiradu ay ka mid yihiin inaan caawa ku casuumi doono hoteelada kamida hoteelada booramay mid kamida waaye dhirigelin bay tahay iyaga dhirigelin u tahay garab bay yihiin dhalinyaradu waa inta kaliya aan doonayo inaan ku tiirsado runtii waa dhalinyarta la doonayo waa jiilka na bedeli doona in doonayna inaan gacmo is qabsano wax kasta oo baahidooda kulli maamul farxadda ay ii tahay inaan ka soo qayb galo ciyaarta semi-finalka ee muddada soddonka kooxood soo ciyaarayeen labadii kooxood ee ugu dambeeyay ee maanta koobka wada kala qaaday waxaan kaloo mahad u celinayaa maayirka magaalada maadaama uu dhiirigelin u sameeyey martiqaadna caawa ku ballan qaaday waxaan leeyahay maayir aad baad ugu mahadsan tahay oo waxaan kaa filaynay wax badan oon kaa sugaynoo kalina way jiraan baan leeyahay waqtiga ayaa gaaban waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeen farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu idinkala soo qayb galno munaasibadan amaba ciyaartan fainalka ah ee labada kooxood maanta ay halkan ku kala calfan doonaan haddii la yidhaahdo koobka farxad bay noo tahay inaanu maanta idinkala soo qayb galno waxaan runtii bogaadinayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda somalilan oo runtii ka shaqaynaya dardargelinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada somalilan horumar waddan marka la eegayo waxaa laga cabir qaataa sida ay dhallinyaradiisu u horumarsan tahay ay u dhisan tahay ay wax u barato marka runtii tanna waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan oo ka qayb qaadanaysa inay iyagu gudahoogu ay u kala baxaan kooxo kubadda ciyaara qaar taniska ciyaara qaar jaamacadaha wax ku barto scholaris noqda iyo siyaabo kala duwan marka runtii xukuumad ahaan wasaarad qorsheyn ahaanna runtii qorshaha horumarinta qaranka waxaa ku jirta in dhallinyarada laga qayb qaato amaba kaalin mugle laga qaato dhiirigelintooda in loo sameeyo xirfadaha goobaha skill centerska wax afka qalaad lagu yiraahdo goobaha lagu barto xirfadaha iyo in sidoo kale la dhiirig aan isugu imaanay fainalkii kubaddii cagta ee muddada ka socotay gobolka ku soo dhammaanaysa waan idinku boorinaynaa waan idinku hambalyaynaynaa waxa weeyaan bini'aadamkuna wuu kala badiyaa laba qof ama intay doono had noqoto oo meel tartan ku dhex maray ma wada badiyaan mid unbaa badiya badanka waxaa dhacda ciyaaraha dhulkeenna marka ciyaaruhu sidaa u dhammaadaan inay qaar ay u qaadan waayaan waxaa fiican in la ysku tahniyadeeyo kamaanta badiyaay kamaanta laga badiyaay beri uu badin karaa marka waxaan idinku boorinayaa halkaa ka sii wada dadaalkaad wadiin dowlad ahaan waa waxa weeye dadaal wixii la karo waa laidla garab joogaa sida maaray meyerka ku dhawaaqayna waxa weeyaan garoon badan iyo kuwo ka badan iyay magaalada u baahan tahay oo gobolku u baahan yahay labada kooxood ku ciyaaraya garoonkii xaaji daahir ilaah u naxariista isagana naxariista janaal la ka waraabiyo kulleyto waxaan uga soo qayb galnay si aan wasiirka shaqada u hayo maanta maalina jimcay ahayd salaada jimce lagu jiro nagama muuqdo kolley dharkii sportigu nagama muuqdo odakaysaan maanta maalin cibaada ahayd oo aan maalin cibaada ahayd laakiin waxaan u go'aansanay maadaama koobka ay maanta kala qaadeen labada kooxood ciyaaraya inaan runtii nagala soo qayb galno oo goobjoo ka noqono annagoo u aragnay inay waajib nagu tahay inaanu dhiirigelino dhalinyarta gobol kastaba iyo degmo kastoo ay joogaanba wasiirkana waxaan ku boorikulley aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dardargelinta uu geliyey wasaaraddii intii uu joogay waxaana ku soo dhaweynayaa kulley wasiirka ganacsiga halkan aniga maanta waxaa ka furan uun mahadnaq
iyo tahniyad waxaan tahniyad u diriyaa 30 kooxood dhamaantood oo ka soo wada qayb galay wareega waxaan yara aad u hambalyeynayaa labada kooxood oo maanta isku soo baxay halkan waxaan kala aad u hambalyeynayaa meeyarka halkan kaga dhawaaqay inuu caawo casumi doono oo taas oo yana dhiirigelin wanaagsan noqonaysa waan wareejiyay gobollada kale ku soo arag madaxda gobolka iyo degmada Barasaab ku-xigeenka waa mahadsan yihiin waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mar walba waanu joogno dhallinyarada anigoo guud ahaan waa dhallinyaradaydii waxaan leeyahay waxaan doonaynaa inaynu ka faa'iidno ciyaaraha aynu kaga fogaano qabyaaladda iyo daraagiska iyo waxyaabaha xunxun oo dhan waxaanu doonaynaa ciyaaruhu inay noqdaan isdhexgalka jamhuuriyadda Soomaaliland labada tiimba waxaan ugu ballan qaadayaa iminka wanka iyo tuuga haddii alla yidhaahdo inay la soo ciyaari doonaan laascaanood oo goolaha ugu dambeeya ah dhexdana ay la soo ciyaari doonaan burco ama ood weyne midoon aad iyo aad baanu halkaana ugu tahniyadeyn doonaa haddii alla yidhaahdo waxaan